كلهم وعن داو ذا الكسور واذا وركي هيران تي في قضى بضاهات كدا وندون تان وحا كمد وزارة دقاشان دقا او شاعسي انه لقارجيي مدحي على شباب اقابل سنة مالية دو قبل كباي بونتلان او سو دو ويساي مقا عابد دا حق هياش ما ملك اس اسي قاتوما على شباب او قرحيي البيوت كي اقوي ناد ديغان كي عالقرس اي قبل كقرقدود قرح قاري لو اديك سدي او كردعي كنترول كويا لقو ده مقالده مقدشو هاي ادى نسا او صوبان ديكتاي معلومات كا تضبا كترسان هرجوغياش على شباب او لديلي ايوه قل مدوك او شاكتاي ان على شباب اي افضوبتان داد كي كو سوغناه رول كي لقو حريي قار كمد اح قضا بداسي هاي اداوان دونتان ugu dambeyna qarax gaari loo adeegsaday ayaa ka dhacay kontrool ku yaala gudaha magaalada Muqdisho warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax xoogan oo saakay ka dhacay degmada Dayneela ee magaalada Muqdisho kaasoo joogtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir qaraxan ayaa la sheegay in uu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa kaasoo ka dhacay kontrool ay ku sugnayeen ciidanka booliska militaare ee qaybta ka ah xasilinta caasimada magaalada Muqdisho wali si rasmi ah looma oga qasaaraha ka dhashay qaraxan gaariga loo adeegsaday waxaana qaraxa kadib la maqlay rasaas xoogan taasi oo la sheegay in ay fureen ciidankii ku sugnaa barta kontroolka ee la weeraray ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha amaanka dawladda Soomaaliya oo ku aadan qasaaraha ka dhashay qaraxan saaka ka dhacay degmada Dayneela toddobaadkii la soo dhaafay ayay ahayd markii ciidanka dawladda ay ku fashiliyeen kontroolka laga galo degmada Dayneela gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa isla markaana ay gacanta ku dhigeen raggii waday gaarigaasi gudahan daawadayaal warkii Hiiraan TV waanageynta waxaan lagu xusuusin ah in war intan ka badan ay saaran yihiin kala daalacan kartaana website-keena Hiiraan online.